أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسر دوار ورك دورني مع أعلن سيدي ميديا فضلاً نهدانقو عصبتاي سبسكرايب ساركم ميلك فرود دابو ورر كيودن بيي واد دهورني ما إسنين أخوض بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلتشوك حق حساسي أحمد مدوبي سعيد داني أوق بي أهام بكب باقضي الشركي ماان تلقو بلسانا فيزيون إسلا مركاسينا شايغان إني كسو قيب غالينين فرماجو إيا كوي كلاسيكا تاغير ساناي أيا هولك إسكا دحفنيي وراركي ودن بي أيا كسو بحايو سيدو كلو كلان أي كم مقانيهين داني أحمد مدوبي أو كدعي فيزيون إسلا مركاسينا فرماجو أيا شركو دوميي مدحوينه وقتي سدمادي رئيس الوزراء حلك سي هيا مدخده مامول غوبليده دالكا ا دابعسن فيلا سوماليا غودوميها مامول غوبلكا بنادر ايا غاري تندده افيسيون او مانتا كدعاي شير لوغه هدلي اسمري واغا كتاغن دورشوينكا دالكا وركا يا شيغيا ان غوبتا او شركه كدعاي اي سن ولي تاغن مدخده جوبلان يا بودلان غبي اها باي خادعين او كوسوغن خيدابكا خلن كواسي او سي وين اوغا سو هورجيدا حنانكا اي دولته سوماليا كو وجهيسو دورشده 2022 ila wareedo law kulsoon yahay ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in farmaajo uu gudoomiyay kulanka hor dhac ahay oo ka dhacay afisyone kaas oo ay ka qayb galeen raisul wasaaraha hoggaamiyasha dawlad goboleedida galmudug koonfur galbeed hirshabeelle iyo duqa caasimada muqdisho kulankan ayaa ahaa mid hor dhac u ah shirka maanta ka dhacay afisyone ee ay soo qaban qaabisay beesha caalamka isla markaasina looga arinsanayo doorashooyinka ismari waaga muddo badan uu ka taagan yahay dalka Soomaaliya shirkani oo ah mid isha lagu wada hayo ayaa waxa amnigiisa sugaya ciidamada amisom oo damaanad qaaday maadaama uu jiro kala shaki aad u weyn si kastaba shirkani ayaa ka duwan shirarkii hore maadaama diyaarintiisa iyo qabqaabidiisa ay leedahay beesha caalamka oo cadaadi saaraysa dawladda iyo dawlad goboleedada dalka si kastaba ha ahaatee wararka iminka ugu dambeeya ayaa ka soo baxaya dani madoobe iyo farmaajo in la isku keenayo safaaradda dalkaasi Mareykanka isla markaasina halkaasii shir ay ku qabsanayaan koor inta aysan ay tagin meesha lagu balamay ee shirka afisyone xogtii ugu dambeysay ayaa ka soo baxay farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa dhawaan lagu wadaa in ay ku kulmaan gudaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxaana kulankaasi abaabulkiisa leh safaaradda Mareykanka oo u kala dab qaadaysa dhinacyada isdiidan ee siyaasadda Soomaaliya hadaba wixii ku soo kordhay halkan kala soo calan sida media wararkii ugu dambeeyay isha ayaan ku hayna kadib markii maanta shirkaasi oo furmay filla Soomaaliya oo warka soo saartay shirki afisyone war qoraal ah ayaa ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay shirka wada tashiga ee afisyone kaas oo u dhaxeeya dawladda dhexe dawlad goboleedada iyo gobolka Banaadir filo Soomaaliya ayaa shaaca ka qaadin madaxweynaha uu gudoomiyay kulan gaar ah oo hor dhac u ah shirka qaran ee dhameystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiska 17 September 2020 oo horaantii sanadkii la soo dhaafay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya sida lagu sheegay qoraalka waxaa shirkani ka qayb galay raisul wasaaraha xilka sii haya mudane Maxamed Xuseen Roble madaxweynayaasha dawlad goboleedada kala ah Galmudug Puntland iyo Koonfur Galbeed qorqor lafta gareen iyo Cali Guudlaabe sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa halkaas ku sugan war saxaafadeedka kasoo baxay filo Soomaaliya lagu soo hadal qaadin madaxda Jubaland iyo Puntland oo aan wali tagin hoolka afisyone isla markaasina gabi ahaan baqadacay in farmaajo oo shirkaasi shur gudoomiyo sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegaya in labadaasi hoggaamiye oo ay si weyn uga soo horjeedaan dawladda federaalka Soomaaliya ay ka cabanayaan hanaanka loo maray shirka oo ah mid xasaasi ah ballamo ay sheegayna looga baxay taas oo ah in farmaajo uusan shirka gudoomin oo la mid ahaado sida caadiga ahi si kastaba arrintan ayaa ugu sii dareysa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka xoogan ee hareeyay doorashooyinka Soomaaliya 2022 hadaba kulanka la filayo in safaaradda gudihiisa ay ku yeeshaan dani Axmed Madoobe iyo farmaajo ayaa warbaahinta bannaanka laga dhigay wararkayna xiga ayaan ku soo tamin doonaa wixii ka soo baxa sidoo kale madasha badbaado qaran ayaa iminka jilbaha iskula jirto nala joog oo daawo wararkayni ugu dambeeyay adigoo mahadsan fadlan dib u daawo wararkayni hore ee calan sida media ku soo dhawaada war degdeg ah shirka ka furmay xeerada xalane isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray waxaana la socday madaxweynaha galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kuwaasi oo gabi ahaantoodba ay galbinayeen gawaari aad u fara badan wararka qaar ayaa sheegay in ciidamada laga reebtay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday isla markaasina horay ay xalay waqti dambe u soo saareen warqad amniga ee kula wareegayso amisom si kastaba ha ahaatee Jubaland iyo Puntland wali ma aysan ka soo qayb galin shirkaasi madaxweynaha waqtigiisa dhamaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tignika aad u fara badan la soo gali rabay xerada isla markaasina bannaanka looga celiyay adiga oo kaliya iyo madaxda kale ayaa galaya ayaa la yiri madaxweynaha waqtigiisa dhamaad ee Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedada daabacsan ayaa gaaray teendada afisyone waxaana wali imaanin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland
ilaa wareedii lagu kala soo yahay oo helaysa calansida media ayaa sheegaysa Axmed Madobe iyo Saciid Dani in ay ka cagajiidayaan isla markaasina macquul ay tahay inay kasoo qayb galaan ama aysan kasoo qayb gelin. Waxay sheegeen shirka maanta ilaa laga xaliyo tabashooyinka ay qabaan sida shirka loo maareeyay isla markaasina Madmadow uu ku jiro. Warar lagu kala soo yahay oo aan ka helnay teendhada Aficion ayaa sheegaya in ammaanka hoolka iyo aagga ka agdhow ay sugayaan ciidamada Amisom. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ciidamadiisii looga reebay albaabka hore meel u dhow teendhada isla markaasina la yidhi adiga oo keliga waa inaad gashaa, si kastaba ha ahaatee lama oga waxa dhici doono. Kolonyada galbinaysa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo oo goordhow halkaasi gaartay isla markaasina sida muuqaalka ku aragtaan kolonyadaasi aad ku fara badan ayaa gebi ahaanba ciidamadii saarnaa bannaanka looga reebay. Dani iyo Madobe haddii ay soo galaan teendhada Aficione halkan kala soco, fadlan nala joog. Haddaba yaa damaanad qaaday amniga shirka meesha lagu qabanayo? Amisom ayaa qaaday dallaabo aan looga baran iyada oo xiriir la sameysay qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, una damaanad qaaday amniga teendhada Aficione oo maanta la filayo inuu ka furmo shirka halkaasi amaba saacadahanba uu ka furmayo. Wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu madaxdaani kala hadlay amniga guud ee xarunta shirka iyo midka madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Wakiilka Amisom ayaa sheegay in la dhammaystiray farsamada iyo amniga kulanka oo ka dhexdhacaya xeyndaabka garoonka Aadan Cadde, isla markaasina Amisom ay damaanad qaadayso amniga guud ee dadka halkaasi ka qaybgalaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku xaqiijinno dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee saamilayda siyaasadda in Amisom oo kaashanaysa saaxiibadeeda ay diyaarisay tallaabooyin lagama maarmaanka ah ee xaqiijinaya in kulanka uu ka dhaco deegaan nabdoon oo la sugay amnigiisa. Dhammaan dhinacyada ay ku dareemi karaan deganaan iyo nabadgelyo ayaa lagu yiri qoraalka. Tallaabada caadiga ah ee uu qaaday Francisco ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha waqtigiisa dhammaada Farmaajo uu isku dayay inuu ciidamo badan geeyo garoonka, taasi oo walaac ay ka muujiyeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda dalka, isla markaasina beesha caalamka ee ku amartay Amisom inay halkaasi la wareegaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo shalay wareysi siiyay BBC-da ayaa yiri maxaaba shir laga qayb gala meeshii aan u malaynayay inay amni tahay oo ay Amisom tiri annaga amnigeeda sugayna oo ay beesha caalamka nagu casuntay ayaa xalay nagulu soo weeraray, ayuu shalay yiri. Si kastaba ha ahaatee amniga waxaa damaanad qaaday Amisom. Fadlan wararkayna xigo degdeg ahay la soco haddii ay soo gaaraan Dani Axmed Madobe. Sidoo kale jadwalkii xalay la soo saaray ee shirka ayaa waxaa lagu sheegay inay kasoo qayb galayaan Birito midowga musharaxiinta mucaaradka ugu horeeyaan Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Maanta haddii ay dhacdo waxaa shiraya maamul goboleedyada iyo filla Soomaaliya, waxaana wehliya gudoomiyaha gobolka Banaadir. Fadlan la joog oo wararkayna degdeg ahay daawo calansida media. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.